السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعفاينك مدحوين فرماجو وحربين كهدلو دور أرمود أو كوكوبان أرمت كوادان كهدلي وحاوي مدحوين فرماجو أو تعسي تيرانيو دري شعبكي سوماليات أمانت لغولايي قريحي كدعي مغالدة مغدشو سيدو كلمة مدحوين فرماجو ayaa wuxuu tacsi u diray aheladii iyo qaraabadii iyo qoysaskii ay ka baxeen shacabkii Soomaaliyeed ee ku nafwaayay qarxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Wadajir sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa ballan qaaday inuu daaweyn doono dadka dhaawacyada ah loona qaadi doono safro dalka dibadda ah sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa adkayay fariintiisii ahayd in la keeno qofkii soo sheega qarax ama gaari ama argagixisada in la siin doono lacag gaaraysa $100,000 sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu halkan ka cadeeyay ama uu shirkiisa jiraayid ku cadeeyay galabnimadii maanta in shacabka Soomaaliyeed ay meel ugu soo wada jeestaan qaswadayaasha iyo qarax wadayaasha iyo argagixisada af iyo adina loogu soo wada jeesto madaxweyne Farmaajo hadalkiisii ayuu wuxuu ku sii daray inuu yiri far kaliya fool ma dhaqdo hadii intaas aan ugu gudbo qarixii ka dhacay magaalada Muqdisho madaxweyne Farmaajo sidoo kale wuxuu farin adag u diray dadka qaswadayaasha ah oo ku dagaalamaya afka oo ku nool qaarada Yurub wuxuu madaxweyne Farmaajo farin u dirayaa shacabka Soomaaliyeed inaysan rumaysan dadka qaswadayaasha ah beenaalayaasha ah kaadibinta ah ilaahay rasuulkiisana ka furtay iyaguna raba inay warar been abuura iyo warar khiyaaliya ay halkan ay dadku uga gudbiyaan ama aaladaha social media waxaan idiin sheegayaa dalka Itoobiya ayaa wuxuu wataa qorshe ah maadaama looga raayay awooddii dalka Soomaaliya inuu u soo wareejiyo dagaalkiisii aaladda social media ha Facebook, YouTube, ka Twitter ka iyo aaladaha dhamaan ay Soomaalidu ku kulmaan oo bulshada la rabo in looga saameeyo laguna khalkhal geliyo dawladda dhalatay ee mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dadkan tuugada dadkan qaarkood mooryaanta ay ahaayeen dadkan qaarkood ay dadka dhici jireen oo ay afka ku dhici jireen oo dadka ay ugu hanjabi jireen waxaan ka rabaa haddaan ka waayo waxaan sameynayaa wax aad raali ka ahay laakiin madaxweyne Farmaajo waa eeb ka saliim hadduu eeb leeyahay ama eed u leeyahayna xildhibaanada Soomaaliyeed ma aysan doorteen Farmaajo hadduu cilad leeyahay Farmaajo hadduu dhaleecay leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed oo isugu jira qabiil walba qolo walba qowm walba iyo cid walba ma aysan doorateen xildhibaanadii wax doorteen aqoonyahanay ahaayeen jaahiliin isbaara dhigtamaysan ahayn xildhibaanadii wax doorteen maysan ahayn reerka Farmaajo kaliya xildhibaanadii wax doorteen ma ahayn kuwa laaluush la siiyay xildhibaanadii Farmaajo doorteen ma ahayn kuwa laga soo dhoodhoobay dalka dibadiisa hayeeshe rabitaankii Itoobiya markuu khasaaray ayaa waxa rabitaankii Itoobiya ay u soo wareejiyeen aaladaha Facebook ama aaladaha ay Soomaalidu isugu timaado waxa guul iyo farxad noo ah shacabka Soomaaliyeed in Itoobiya markaan ka reynay oo aan ka guuleysanay oo aan mataqaana xididada u siibnay inuu dagaalkoodii u wareegay xagga afka dagaalkii Itoobiya oo maskaxda ay islahaayeen maskaxda Soomaaliya ku qabsan kartaa oo ay islahaayeen qoriba Soomaaliya ku qabsan kartaan oo ay islahaayeen gumeysiba Soomaaliya ku qabsan kartaan waa dhamaaday shacabkii Soomaaliyeed maanta waxaan ugu hambalyeynayaa Itoobiya inay maanta hadal ay uga soo hartay iyo dacaayada raqiisa madaxweyne Farmaajo weli ma magacaabin ra'iisul wasaare weli ma magacaabin wasiiro weli ma magacaabin taliyaashi weli muusan magacaabin laamihii dowladda ay ku shaqeyn lahayd goormuu noqday nin la mucaarado goormuu noqday nin laga soo horjeesto qofku markuu wax sameeyo oo hawlihii dowladda ay dhaqaaqdo oo dowladdu ay noqoto dowlad socota oo shaqeynaysa oo markaas la arko dhaleecadeeda ayaan ka warami karnaa
laakiinse itoobiya way degdegtay. itoobiya khiyaaligeedii bay ku degdegtay. laakiin waxaan leenahay shacabkii soomaaliyeed waa soo toosee. shacabkii soomaaliyeed waaba u iftiimay. shacabkii soomaaliyeed ayatiin bay heleen. shacabkii soomaaliyeed horumar bay rajaynayaan. shacabkii soomaaliyeed waayihii waa u iftiimay. shacabkii soomaaliyeedna qoraxdii way u soo baxday mana dhacayso. cadowga soomaaliyow taas ka naxa. itoobiyaanow taas ka naxa. itoobiyaan iyo cadow u kalkaal iyo gaal u kalkaalow taas ka naxa. alxamdulillah ilaahay baa mahad iska leh. ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa in cadowgii aan ka guulaysanay haddana cadowgii af marayo. afka waxaa ku xigi doona inay aamusaan oo ay qalbiga ku haystaan nacaybkoodii. nacaybkii qalbigana iyagoo noogu haya ayay dhiman doonaan cadowga soomaaliya, itoobiya iyo dadka waadeega. waxaan fariin u dirayaa anoo ah afhayeenka farmaajo, dadka wararka ku tiri kuteenta awada inaan la dhegaysan, dadka wararka khiyaaliga awada inaan la dhegaysan, inaad sheergaraysaan fariinteeda oo aad u gudbisaan shacabka soomaaliyeed oo fariintan ummaddu ay aragto. no more isbaaro afka ah, no more isbaaro xorriyadda ah, no more isbaaro fikirka ah, no more isbaaro in loo dhigto wadaniyadda iyo horumarka. ma rabno, ma ogolin. waana ka soo horjeesanaynaa, awood baan uga soo horjeesanaynaa, awood baan uga soo horjeesanaynaa. shacabka soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, shacabka soomaaliyeed waxaan ugu digayaa, shacabka soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay meel uga soo jeestaan musuqmaasuq wadayaasha, inay meel uga soo jeestaan warxumatashiilka, inay meel uga soo jeestaan dadka dhaqamada xun ay meel uga soo wada jeestaan, meel lala saaro baan ugu baaqayaa. madaxweyne Farmaajo wuxuu isoo faray fariin ah inuu u baahan yahay shacabkiisa inay garab istaagaan. madaxweyne Farmaajo wuxuu isoo faray fariin ah in shacabkiisa laga celiyo cadowga. madaxweyne Farmaajo wuxuu isoo faray fariin ah waxaan idin tusi doonaa shacabkaygu wax aad ku farxdaan. madaxweyne Farmaajo wuxuu ballan ku qaaday in hadalka cadowga laba jibaarkeed oo horumar inuu samayn doono buu madaxweyne Farmaajo ballan ku qaaday. madaxweyne Farmaajo wuxuu ballan ku qaaday inuu samayn doono wax ay ku farxdo hooyada Soomaaliyeed, wax ay ku farxdo ayeyada Soomaaliyeed, wax uu ku farxo wiilka Soomaaliyeed, aabaha Soomaaliyeed iyo ayeyada Soomaaliyeed, awaha Soomaaliyeed waxay ku farxaan buu ballan ku qaaday inuu usoo bandhigo shacabka Soomaaliyeed. madaxweyne Farmaajo wuxuu diiday inuu safar ku tago Itoobiya. madaxweyne Farmaajo safarkiisa ugu horreeyay wuxuu ku tegay Maka ama xajka, ama wuxuu ku tegay Madiina iyo Maka si uu ugu duceeyo ummadda Soomaaliyeed Allah subxaanahu wa tacaala, oo uu uga soo duceeyo labada beyd oo Allah subxaanahu wa tacaala ugu jacaylka badiya, waa beydkii Rasuulka sallallahu calayhi wasalam ee Madiina iyo gurigii xajka oo gurigii mu'miniinta ah, oo uu rabo inuu ummadda muslimiinta ah uga soo duceeyo abaaraha, inuu Ilaahay ka saaro, inuu Ilaahay ka tirtiro dulmigii, inuu Ilaahay ka tirtiro dadkii mooryaanta ahaa ee soo maray oo dhiiggoodii iyo caankoodii daadiyay, inuu Ilaahay ka baabi'iyo. madaxweyne Farmaajo wuxuu soo celiyay hawadii Soomaaliya. waxaana hawada Soomaaliya loo soo wareejin doonaa Hargeysa, Muqdisho, Boosaaso iyo Garoowe. Kismaayeen waa loo wareejin doonaa, shanta xarumood baa loo wareejin doonaa. warkaasna ku farax. waxaa madaxweyne Farmaajo uu fariin u diriyaa shacabka Soomaaliyeed in baddii Soomaaliya ay ku guuleysteen dowladda Soomaaliya. baddii laysku haystay ee Soomaaliya Kenya waan ku guuleysanay. shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa labada bilood ee soo socota in si degdeg ah badda Soomaaliya hawsheeda ay u soo dhammaan doonto insha allah biidni illahi alkariim. waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed in madaxweyne Farmaajo uu u yiri kansal jeneraal gabrihii wasakha ahaa oo qarmuunka badnaa, gabri waa la daadiyey, gabri waa tegey bishaaro, gabri dalka Soomaaliya waxaa ugu dambeyn doonta saddex maalin kadib. horumar intaa ka badan Soomaaliya miyaa rabtaan idigu? mise waxaad dhegaysanaysaan dadka raba inay qabiilka soo nooleeyaan, dadka raba inay dhiiggii ummadda ay mar kale daadiyaan? ma waxaad rumaysanaysaan dadka raba inay haddana nageliyaan jahli iyo mugdi iyo nabad la'aan baad rumaysanaysaan Soomaaliya? labadaa kala doorta, horumarkiina wakaa, dulmigiina wakaa.
labada mid kala doorta Soomaaliye horumarkiina waka dulmigiina waka doorta mid ka darbtaa anuu waa idin sheegay hadii ka cusanayaa inaad share gareysaan video-ga adiguna uu ka naxo inuu cadawgu ka naxo waa idin ka cusanayaa waad share gareysaan waad cadawga ka naxisaan baa idin ka cusanayaa adiguna uu ooyo baa idin ka cusanayaa uu tegaya cadaw uu dhaqaajinaya cadaw uu galbaday cadaw waxaan idiin rajeynayaa farxad waxaan idiin rajeynayaa horumar waxaan idiin rajeynayaa guul waxaan idiin rajeynayaa horusocod waxaan idiin rajeynayaa daacadnimo waxaan idiin rajeynayaa isbedelnaad aragtaan waxaan idiin rajeynayaa in aad aragtaan iftiinkii dowladnimo waxaan idiin rajeynayaa in caruurteennu ay ku dhashaan dowlad adag ilaahay ha idin dhowro ilaahay ha idin karaameeyo ilaahayna ha idin sharfo farmaajana fariin buu u dirayaa ficil wadayaasha qabiilku uu kasoo boodayo hah buu qabiil kasoo dhahayaa qabiil baa kasoo uraya laakiinse qabiil wuxuu taray waa la ogyahay qabiil wuxuu nageeyey waa la ogyahay haddii dagaal qabiil loo noqdana waxaa la mari doonaa waddadii horey loo maray waxaa la aadi doonaa waddadii horey loo aaday waxaa nagu soo food lahaan doonaa burbur iyo dulmi ka badan kii hore haddaad qabiil ku noqotaa war qabiil iyo qaran kala doorta waa anigoo ah faayeenka farmaajo oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wixii warar ah oo dambana gadaal baa idin kaga soo gudbi doonaa insha allah waxaan u safri doonaa magaalada muqdisho oo aan howlahayga shaqo si toos uga bilaaban doonaa mar dhow waxaan idiin rajeynayaa ii soo ducaysaan allah subxaanahu watacaala inuu ila garab galo xilkaa madaxweynu iyo doorti baan ilaahay ka rajeynayaa waadna salaamantihiin fariimahanna sheergareeya oo faafiya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu